guddiga nabadgelyada gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi. Waxa uuna ahaa mid ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee amniga ee ka howlgala magaalada. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha horyaala guddiga iyo dhammaan laamaha amniga gobolka Bari ee Puntland. Waxaana la isla soo qaaday inta kulanka lagu guda jiray sidii guddiga ay garab ugu heli lahaayeen shacabka gobolka Bari ee Puntland. Kulanka oo saxaafadda dibadjoogka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xogeenka koowaad ee gobolka Bari waxa uuna sharaxaad ka bixiyey kulanka iyo ujeedkiisa. Amnihii guud ahaan gobolka Bari u qaabilsan amniga, marka ugu horreysa waxaan ka tacsiinaynaa dhibaatada shalay dhacday dadkii ku geeriyooday eheladoodiina. Waxaan leenahay ilaahay iyagana waxaan leenahay allah u naxariisto, ehelkana samar iimaan allah ka siiyo. Inta dhaawacana ilaahay hoob ooga dhowe baan leenahay. Waa tacsi guud aan uga wado magaraysa guddiga nabadgelyada gobolka Bari. Dadkii eheladii dhibaatadu soo gaartay si wanaagsan baa loo gurfay, loogana wada hadlay amniga gobolka iyo barnaamijkiisa iyo xaaladu meeshay marayaan si wanaagsan baana la ysugu afgartay. Waxaan codsanaynaa dadweynaha reer Boosaaso ama gobolka Bari ama reer Puntlandba meel kasto ay joogaan amnigooda inay ilaashadaan, in loo wada jiro dhibaatada magaraysa dhacdayna ilaahay samir imaana ka siiyo. Intii dhibta ku dhacday waa dhib ina wada gaartay, inteen dhimatana waa ina ka dhimatay, inta dhaawacana waa ina ka dhaawacantay. Amniga guud in la magaranaysa la xoojiyo baana lagu ballamay boorgaramkuna sidaa weeye. Ilaa weyn laglaawa ha loo oda qalab qaato, ha loo diyaar garoobo sidii loo ilaashan lahaa amniga iyo barwaaqda amniga magaranaysa gobolka. Sababtoo nabadda inaga ku nool iyaduna kuma noola, inaan noo hawlgallo aan nabadgelyadeena ilaashanno ayaan magaranaysa ka codsanaynaa. Kulanka guudna sidaas waa lagaga codsaday magaranaysa in shacabka maaragtay laga codsado. Diyaar baanu nahay magaranaysa wixii magaranaysa guud ahaan dowladda iyo barnaamijka kala gudboon in maaragtay loo qalab qaato. Munna Cabdiraxmaan, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.